Muddo ka badan 7 sano ah ayaa arxan-laabayaasha khawaariijta dadka shacabka ay ku gumaadi jireen deegaanka masaajid Cali Guduud oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal dhowr jiho ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay ka sameeyeen deegaankaas ayaa u suura gashay in halkaas gacan ka hayntoodu ay la wareegaan, waxaana lagu dilay horjoogyaal iyo milishiyaad kor u dhaafaya boqolaal qofood, iyadoona sidoo kale la burburiyey goobo gabaad ay ka dhigan jireen milishiyada arxanka daran ee khabaariijta ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee mudane Axmed Meer Makran iyo saraakiil ciidan ayaa kormeer ku tagay deegaankaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makran oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khabaariijta laga xoreeyey deegaanka masaajid Cali Guduud, waxaana dadkii hore ugu barakacay deegaankaas oo ugu baaqay in deegaankoodu ay ku soo laabtaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Waxaan joognaa degmada Cadale, gaar ahaan masaajid Cali Guduud, saraakiisha qeybahooda kala duwan, jananada iyo saraakiisha kaleento oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmooyinka. Qof kastoo meeshaan joogto maanta waxaa loo wada yimiday ama aan meeshaan u nimiday cadowga muddooyinkan meeshaan ummadda ku dul fadhiyey masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badanay dadkan nimankan dul saarayeen in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dul qaado nimankan khawaariijta. Waxaan maanta taagannahay qof kastoo maaragtay hor u aragtay meesha ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qof ka taqaana tuulada masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos qudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen inaan taaganna maanta. Saraakiishii ciidamada oo dhan iyo annagoo dhan dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka ugu horreeyo, kaniisteedka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaankan joogto oo ayadana si weyn isu soo abaabushay oo muddooyinkan dhan laysu abaabulayay. Maalmo horaata waxaa dhacday inay maaragtay xoogaa dagaal yar uu ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa tijaabo intay la egiina la fiirihayay, waa la tijaabiyey markii loosoo diyaar garoobana fulanimada lagu yaqiinaa ka muuqata way carreen. Marka anaga u soo diyaar garoona maanta ahayd ballantaynina way naga carreen meeshuu ibraa u nimid. Horta nasiib wanaag in laysu yimaado aad u wanaagsanaa lahayd oo la iska hor yimaado, laakiin waxaan ogaanay inay boontadooda iyo waxa ay sheegayeen ay beenta iyo borobagaan dadkuna ay sidoodaba ay ku dhaqmaan sida dhurwaygu u dhaqmo kale. Dhurwaygu qof soo jeedo ama wax soo jeedo ma cuni kariya, wax dagan ayuu cunaa. Sidaasoo kale inay dadka gaadi jiraan inay meena ku gaadaan, inay dadka meelaha joogoon maaragtay markaas aan taxadir iyo attention ku jiro inay gaadaan ayuu dhaqankooda noqday. Marka waxaan leenahay bulshada deegaankan inay soo baxaan, ay qoryahooda soo qaataan. Waa joogaan rag badan oo deegaankan ka mid ah oo mucaawis leeyahay inay joogaan, aniga ayaa og oo muddo badan maaragtay ku ciilanay inay mar un deegaankan la xoreeyo. Kuwa kaleento ku jira deegaankan inay soo baxaan, ay nimankan inta ka hirto haraadiga ahoo ku dambaysa meelaha oo meelaha ku dhuumaay ayagaa yaqaanay inay ka soo saaraan, ay mid kasta qoorta ka soo qabtaan, hadduu yahay mid se ka aruuriyo, hadduu yahay mid rufiyaane, hadduu yahay mid maaragtay qoray qaada jiray, hadduu yahay mid kamiinada dhigay, mid la dhaafay nin iyo naag, hadduu yahay qof la dhaafay ma jirto. Waa inay soo qabtaan oo sharciga la horkeeno. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliya waa isku wada duubantay inay khawaariijtan iyo kuwan diinta Ilaahay ka been sheegay oo diinta naga dhacay sidoo madaxweyneyna noogu sheegay diinta naga bilaqeyst inaan diintaynana ka reebanno waddankaynana ka saarno. Bulshada Soomaaliyeed inay soo wada baxaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamadii nuuc kasta way taagan yihiin, waxaynu u taagan yihiin habeen iyo maalin inay garabna siiyaan. Annagoo garabna la siihayo, haddii aan annaga ka jiifano oo aan dadkii daba joogi weyno oo dadkii la soco weyno oon maartay waxay cabaan iyo waxay cunaan iyo garabkooda intii saagna aan dhihi weyno ninkan waa ninka dhibaatada wado ama kan waa kan u shaqeyn jir haddaan dhihi weyno, waa ayaan daro. Waxaana markaas ay u egtaa inaan rabno inaan dulinimo ku noolaano. Waxaan rabnaa inaan dulinimada ka baxno oon sharaf ku noolaano. Sharafta ayaana wanaagsan adigoo duliya oo dhere ku nool, waxaa karoon adigoo sharaf leh oo gaajo ku nool. Nimankan waxayna badeen aqoon darayna badeen, caafimaad darayna badeen, hatabcaninayna badeen, xoolahayna eber ka dhigeen, gabdhahayna ay sharafkooda meel uga dhaceen.
ومدانا أن قيمة هذه شرف كذي نمن كمل أقعد عيوة أو نوعس دين إسلامنا نوعس ومثل إلهي قف إلهي لسه كل ما أم بيتك إلهي كصباح أم بيتك نحن سكودلا أم إيدي سكودلا أصلا دينه وذا قف كل شيء جايت قف له شيء جاي إلى أبورت أو حجرة مجرد مركب واحد ربنا إنا إذا ما ذحوجا سيد أدمار توتا جنتين وإذا كان ما هاد عليهنا النجا هدانا هاد ديجانكا قبل كشبة الله هاد حي وإذا جرب تاجنا هاي وأنا إذا لجوجنا ملك سو تكتين هراديك كهري إنا كدبر ترنو أو نظيف كدينا أنا جانا الكهرباء دو إلى جرا قدومي هما ملك قبل كشبة الله ده حي مدن أحمد مير مكران ومعلمها إن صوت أفني جوجي فرما هاد دجال كاي قبل كان شبة الله ده حي أيها وحوق شيء إن جود هن قبل كان لقى حرين دون قباريت أرحن كدرن إيه الشباب waxaana bulshada ku nool gobolkan uu ka codsaday in ay ka qayb qaataan dagaalka lagu jiro arxan laabyaasha